subaxnimadii hore ee saaka dawladda hoose ee degmada Burco ayaa olole ay ku soo xareenayso xoolaha ku nool gudaha magaalada Burco ayaa waxay ka bilowday isla magaalada bulshada ayaa ku waabarisatay iyadoo la ururinayo xoolaha ku dhex sugan magaalada Burco arintaasii waxaan wax ka weydiinay maayir ku xigeenka degmada Burco waxaana uu ku jawaabay lo'da kaga ururinay saakaanu bilownay sida horeba ula socotay waxaanu iclaan ku soo saarnay iyo digniin badan inaanu lo'da iyo dameeraha labada ka mid ah xoolaheena inaynu magaalada ka saarno muddo kooban gudaheed kaga saarno aan bulshadii lahayd digniin iyo fariimo kala duwan aanu media hawmarinay hase ahaatee laga dhagaadeegay laguna soo jawaab waayey fariimaha aan hore u dirnay ayaamahanba waxaan ku jirnay qorshihii aanu ku ururin lahayn lo'da alxamdulillah rabbil caalamiin saaka annagoo iskaashanana shaqaalihii dowladda hoose iyo ciidankii dowladda hoose intayaduba waxaan ku dhaqaaqnay ah inaanu lo'dii iyo dameerihii weliba labada aan magaalada ku soo ururino aan u asteynay meelo khaaso aan ku xanaaneyno aan cawskoodii biyahoodii aan ugu diyaarinay insha allah taala intaanu saaka gaarnay waanu gaarnay tiro saddan ku dhowdhow baanu saaka soo xareynay laakiinse ilaa caawo ilaa berri waxaan ku rajaynayaa insha allah taala inaanu soo gabagabeyno lo'da iyo dameeraha labada suuqa ku soo foofaya oo dugtiin dhibaatada ugu weyn ee magaalada ku hayaan daama magaalada bilicdeedii iyo mas-uuliyadeedii iyo quruxdeedii annagana saarantay ka maamul dowlad hoose ahaan oo bulshada nagula xisaabtamaso oo annagana lagu dhaliilayo wixii magaalada ka xumaada annaguna cidda leh ayaan xoolaha ku dhaliilana waajibaadka aanu leenahay iyo awoodda aanu leenahay waxa weeye inaanu maadaama bulshadu tiina soo dooratay in nagula xisaabtamayso bilicda magaalada ay tahay aanu ujeedinay xoolahan ay magaalada ku dhex dhaqanayaan inay bilic darro magaalada ku hayaan haddaba haddii loo ima waayo waa ku celiya haddii loo ima waayo cid allaale ciday khusayso ilaamaha dowladda waan la kaashanana heer gobol heer degmo iyo garsoorka intaba markaas fulinteedana waan ku dhaqaaqana haddii la naftinooda shaafici maxamed ibraahim saab tv magaalada burco ee xarunta gobolka